shirkan wadatashiga qorshaha biyaha ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareebe caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana soo qaban qaabisay wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ay kasoo qayb galeen xubno ka kala socday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasaaradda biyaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale iyana goobjoog ahaa shirkani dadka ka shaqeeya biyaha iyo waraabka beeraha iyo sidoo kale maamulka magaalada Dhuusamareeb. Axmed Maxamed Xasan, agaasimaha waaxda biyaha Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in qorshayaasha ay ka mid yihiin horumarinta khayraadka biyaha dalka, taas oo laga faa'iidaysanayo isla markaana la qaban doono qorshayaal kala duwan oo shirkani qayb uu ka yahay. Sida la socotaan, biyuhu ma ahan wax specific ku ah institution. Markii laga hadlayo maaraynta khayraadka biyaha ee wasaaradda hadda tamarta khayraadka biyaha ee heer dowlad goboleedka Galmudug mas-uul ka tahay, waxay dhexgelaysaa beerihii oo ogtihiin 60% beeruhu ay dependent ku yihiin biyaha, xoolihii sidoo kale, maamulkii degmada oo ayagana mas-uul ka ah inay biyo siiyaan dadkii degmada, iyo dhammaan mataqaanaa sektorada kala duwan dhamma. Marka biyuhu waa cross-cutting, marka sidaas daraaddee annagana waxaanu go'aansanay in qorshaan horumarinta biyaha uu noqdo qorsho Soomaaliyeed, institutionada waddanka oo dhan ay qayb ka noqdaan, iyo dhammaan hay'adaha mataqaanaa ku xiran dhaqaalahana siiya qorshahan. Kadib waxaanu sameynay lunch, baan u sameynay last year October shirkii Somali Partnership Forum oo wasaaraha uu jirgarinayay oo dhammaan donorsku dhanna ay yimaadeen. Meeshaas ayaa donorsku waxaa lagu faray in waddanka uu yeelan doono 5 years National Water Resource Strategy Plan, shanta sano soo socotana inay dhammaan maalgeliyayaasha biyaha ee Soomaaliya oo inta badan ka yimaada deeq bixiyaasha in ay raacaan qorshahaas dowladdu ay yeelan doonto si looga baxo emergency-ga. Markii abaar dhacdo, waxa ogtihiin waxaa la sameeyaa biyo dhaamin wax mataqaana maalmo iyo bilooyin ah si loo gudbo emergency-gaas, loona gudbo macnaha long term development, in magaalooyinku ay yeeshaan biyo gelin joogto ah, in dadka reer miyiga ay deegaanka ku nool yihiin ay helaan ceelal ama waro si calafkoodii iyo beerahoodii ay mataqaana deegaanka ugu guureen. Gobolkan Galmudug wuxuu caan ku yahay conflict biyaha ceelasha, sidoo kalena wuxuu caan ku yahay immigration-ka, dadku inay deegaankooda ka guuraan oo deegaan kale u raadsadaan mataqaana daaqsin iyo biyo. That problem marka waxaa saldhig u ah biyo la'aanta. Haddii qof kasta gurigiisa uu ku helo biyo, ceelalna ay ku helaan mooro ku helaan, danna qofku ma kulafsa inuu deegaan kale uu guuro oo mataqaana deegaankiisa ayuu ku nuglaanayaa. Sidaas daraaddeed ayaa qorshahan uu aad u address garanaya arrimahaas. Sanadkan bishii Maarso waxaan qabannay consultation workshop aad u weyn. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa nooga yimid wasiirka hore wasaaradda tamarta khayraadka biyaha Axmed Shire, oo hadda wasiirka rafinta ah, iyo kambiniyaasha qaabilsan biyo gelinta magaaladan Dhuusamareeb. Dadkaas ayaa ah dadkii mataqaana runtii aan mataqaana ka brief gareynay sida qorshahan u socdo iyo siduu noqon doono. Sidaan rajaynayno, qorshahan wuxuu soo gabagaboobi doonaa bishan October November, danna waxaan samayn doonaa before November, waxaan samayn doonaa sidoo kale wada tashi guud oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed qaybeeda kala duwan aan la tashi ka samayn doono. Waa qorsho Soomaali ay leedahay, qorsho ajaanib ay qorisa ma ahan, waa qorsho maaragtay bulshada Soomaaliyeed iyo caruurta hadda jirta iyo jiilka dhalan doonta iyo kuwa aad abkoogu noqon doontaan ay noqon doonto kuwa ka faa'iidaystaan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada magaalada Dhuusamareebe Cabdixakiin Cabdullaahi Warsame ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhoweynayaan mashruucan horumarinta biyaha. Waxa la isweydiiyaa waxyaalaha ugu muhiimsan oo nolosha bini'aadamku ay ku salaysan tahay biyaha kowka ah, in maanta la isweydiiya biyaha, yacni mashruucan horumarinta biyaha ee dowladda federaalka ay keentay runtii waa jaanis aad u qurux badan. Ka degma ahaan Dhuusamareeb waa caasimadii Galmudug, biyuhu way jiraan oo waa la helaa, laakiin lama oran kara 100% baahidii biyeed waa ka baaba'day caasimadda. Welina un waxaa jira markaan hadda baadiyaha u baxdo caqabado badan oo biyood waa jiraan, laakiin alxamdulillah ma aha 20-30 sano ka hor siday ahaayeen. Agaasimo hadda sida uu sheegay caqabadaha colaadaha waxa ugu weyn oo dhaliyaa biyaha ahaayeen waxay ka dhalan jireen ceelasha oo aada u yar, baahida biyaha oo fara badan baa waxay keeni jirtay in dadku la isku riixriixo biyaha. Waagaas waxaa la oran jiray canaab ceelaad,
waxaa jiray aalashan lagu cabo wadaamaha, ma jirin aalashan motoradu, ma jirin waro. Inta badan marka waxaa imaan jiray canaab ceeladkaasi waxaa ka dhalan jiray colaado, dadku isku riixriixaan biyaha. Alxamdulillah, taasi hadda waa soo koobatay. Waxaa aada u fara badan maanta markaad fiirso baahidii hore jirtay helitaanka biyuhu sidii hore waa dhaamaa, laakiin heerkii la rabay weli ma gaarsana. Annaga ka galmudug ahaan, marka hadda dhanka waraha loo noqdo, waruhu waa jiraan, laakiin ma aha waro ku filan ama degan oo yacni biyaha hayntoodii. Waraha waa la qodaa, waa la sameeyaa, laakiin biyihii ma hayn karaan. Waxaad moodaa waraha hadda la qodaay, markii hadda xilli roobaadku uu dhammaado laba bilood kadib wartii biyaha goleen waa guran tahay. Sababtuna waxa weeye, markii horeba loogama taxadarin biyahan see loo hayn karaa, laakiin waxaa laga fikiray biyuhu halkee geli karaan. Maxamuud Cabdi Axmed ee kaarshe wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa xusay in shirkan uu muhiim gaar ah u leeyahay dowlad goboleedka Galmudug iyo dalka oo dhan, isla markaana looga arrinsanayo arrimaha khayraadka biyaha iyo sidii loo maarin lahaa intaba. Meeshaasna loo kala tago xoolna cabi karin, binaadinkina macquul ku ahayn cabo. Sidaas darteed waxyaabahaas oo dhan waxaa rabnaa macluumaadkeeda inaan aruurino, in aan aad iyo aad aan fikirkeena iyo aragtideena u gelino sidii waxaas oo dhan loogu gudbi lahaa. Biyo nadiif ah dadkan u heli lahaayeen iyo biyo ku filan deegaanada Galmudug iyo eriya kastana loogu fikiri lahaa sidii loo gaarsiin lahaa biyo, iyadoo loo fiirinayo say muhiimad u kale leeyihiin. Qorshahan hadda la tashiisa ku jirno saddex waxyaabood waaweyn oo aan ka qaadan karno ayaa jira, aan isleenaa maanta ka fileyno. Mid waa in uu yahay wadatashi heer qaranaha, inaan ogaan inuu yahay oo ah mid aan looga wadatashi dowlad goboleedyada oo kala dhan la tashiga laga wada sameeyey. Galmudugna maadaama muddo arrin political crisis ama xiisad siyaasadeed markaas iska kicisay, waxaa dhici karta mararka qaar la tashiga inuu fursad u helin. Waxaan la tashi hadduu dhicinna waxyaaba badan ku weyn kartaa meeshaas, marka nasiib weyn ee noo taa maanta la tashigaan inuu heer qaran inuu meeshan inuu yaallo. Midda labaad, waxaan ka filaynaa in wadashaqeyntii u xoojiso dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug, wadashaqeyntii dhanka horumarinta biyaha iyo in baahiyaha islaabsado ay dowladda ogaato baahiyaha Galmudug ka jira ay qabaan, si resourciga ama khayraadka, maadaama resourciga markastuu iska yaryahay in laga warqabo deegaanadan baahideennana aan ku sheegno qorshooleedkan la aruurinayo iyo priority-ga meelahan oo ah. Waxaan rajaynayaa shirkan intuu socdo in aad iyo aad aan uga qayb qaadano, taladeena wada geyno. Wax badanna waxaan ka ognahay arrimaha biyaha iyo problem ka jira qof walba anaga naga mid ah, in fikirkiisa iyo taladiisa si furan uu ugu darsado la tashigaan. Galmudug ayaa ku dadaalaysa horumarinta biyaha iyo waraabka beeraha, waxaana meelo badan oo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug laga hirgeliyey celbiyoodyo fara badan, kuwa oo inta badan ku shaqeeya tamarta cadceedda ee hanaanka solar system-ka. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.